galabnimada Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 8 Agoost sanadka 2022. Ku soo dhawaada warka galabnimada ee shabakada Sirta Media. Sida caadada ah, shabakada Sirta Media ayaa idin soo gudbinaysa xog hoose oo sir ah, uuna inoo soo diray qoraaga ugu shacbiyada badan baraha bulshada ee Seeraar Cadde. Haddaba ka bogta xogta oo dhammaystiran, kaligii taliyaha arxanka daran ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo adeegayaashiisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo weliba madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari oo Qoorqoor ayaa ku fashilmay inay aqalka hoose ka soo saaraan adeega Cabdixakiin Macalin Axmed. Waxaa socda isku dayo ballaaran oo uu wado madaxweyne Qoorqoor si uu aqalka sare ugu soo wareejiyo kursiga adeega Cabdixakiin Macalin Axmed. Ka bogta xogta oo dhammaystiran akhristayaal, waxaan si dhammaystiran idinla socodsiin doonaa insha Allah dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay maamul goboleedka Galmudug, gaar ahaan caasimadda Galmudug ee magaalada Dhuusamareed, iyo shirarkii dhexmaray madaxweyne Axmed Cabdi Kaari oo Qoorqoor iyo qabiilada Galmudug maanta. Waxaan idin soo gudbinaynaa wixii dhexmaray Qoorqoor iyo xariga beesha ceer ee fadhigeedu yahay magaalada Dhuusamareed. Sida aan xogta rasmiga ku helayno, waxay waqti badan geliyeen odayaasha beesha ceer bari, gaar ahaan yabar dhowr kacsidii uu la kulmi lahaayeen madaxweyne Axmed Cabdi Kaari oo Qoorqoor. Nasiib daro, mudane Qoorqoor ayaa waxa uu si cad u diiday inuu la kulmo odayaasha dhaqanka beesha yabar dhowr kacee. Markii uu odayaasha diiday inuu la kulmo, wuxuu Qoorqoor si hoose la tashi ugu yeertay odayaal ceer bari ah oo ay baryihii dambe sheeko wadaag ahaayeen oo aad u yar, una dhuntay marka ay la kulmayaan madaxweyne Qoorqoor. Odayaasha u yeertay Axmed Qoorqoor wuxuu si sir ah ugu sheegay talan uu ka weydiiyey inay kala taliyaan sidii kuraasta aqalka sare iyo kan hoose loogu qaybin lahaa. Odayaasha warkama badanina waxay ku dhaheen, "Madaxweyne, adiga fikirkaaga noo sheeg, aan wax ku dhisne." Madaxweyne Qoorqoor odayaashii tirada yaraa ee ceer bari wuxuu u sheegay in isaga Qoorqoor ahaan iyo keligii taliye Farmaajo ay wataan adeega Cabdixakiin Macalin Axmed. Markii uu sidaas u sheegay Axmed Qoorqoor, odayaashii yaraa ee ceer bari ayay deere la soo boodeen, waxayna u sheegeen inaanay Cabdixakiin Macalin Axmed ka gadi karin qabiilkiisa ceer bari, gaar ahaan beesha yabar dhowr kacee, isla markaana aanu lahayn wax codada. Taasina waan ku hubnaa. Markii madaxweyne Axmed Qoorqoor uu maqlay warkaasi odayaashu u sheegeen, ayuu yiri, "Waan ogaa inaanay ergada wax dooranayso codsiinaynin adeega Cabdixakiin Macalin Axmed. Inaan dadkiisu jecleenna waan ogaa, laakiin aniga iyo madaxweynihii hore keligii taliya ina Farmaajo ayaa wadano oo saaxiibna la ah, ugumana maarana siyaasadda dalka. Sidaasi darteed ayaan ku qasbanahay inaan kursiga senatarka oo ay beesha koonfureed ee ceer ku fadhiyaan 4 sano ee lasoo dhaafay, kursigaasna ay ku fadhiisay senatar Jawaahir Axmed Cilmi, ayaan u rarayaa kursiga Cabdixakiin Macalin Axmed. Sidaasi ugula shaqeeya," ayuu yiri madaxweyne Qoorqoor odayaashii yaraa ee beesha ceer bari. "Kursiga aqalka hoose uu ku fadhiyay 4 sano adeega Cabdixakiin Macalin Axmedna waxaan u xirayaa beesha Cabsiye, oo iyaga muddooyinkii dambe wax xil iyo xasaanad ahba aan ku fadhinin beesha Cabsiyena, uusan markaan Axmed Qoorqoor iska indha tiri karin." Odayaashii way u jawaabeen madaxweyne Qoorqoor, waxayna ku yiraahdeen, "Sidaasi waan kula qabnaa, kugulana shaqeynaynaa." Shirkiina halkaas ayuu ku soo dhammaaday. Waxaa kaloo jira xog rasmi ah oo ila xog ogaal ah aan ka helnay, isla markaana ay inoo xaqiijiyeen in keligii taliyaha dhiigii cabka ah ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu qorsheynayo marka laga dhiga adeega Cabdixakiin Macalin Axmed senator aqalka sare ah, in loo sharax guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee soo socda si uu ugu fashido danihiisa gaar ahaaneed ee guracan keligii taliya ina Farmaajo. In ay sidaas u aaminaan Fahad Yaasiin ee Farmaajo Cabdixakiin Macalin Axmed haddaba maxaa sababay? Jawaabtu way fududahay. Adeega Cabdixakiin Macalin Axmed waxa uu si mug iyo miisaanba leh ugu shaqeeyay, uguna dhar dhigtay sidii uu 2 sano oo muddo kororsi u heli lahaa keligii taliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wuxuuna si qaasa Cabdixakiin ugu shaqeeyay muddo kornintii loo sameeyey 12 Abriil 2020. Hawshaasi markii uu qabtay Cabdixakiin Macalin Axmed oo ku magaca dheer Cabdixakiin Bidaar, uuna soo canbaxay isla markaana uu ahaa nin uu dhib la'aan dhalay ina Farmaajo oo mayaba aan dhihin wixii loo diro. Cabdixakiin wuxuu soo qabtaa wax walba oo lagu amro, mar haddii uu sidaasi ahaana waxay taasi siisa kalsooni weyn oo lagu qabi karo, dadkiisana loogu adeegsan karo. Sida aan xogta rasmiga ku eegno, madaxweyne Axmed Cabdi Kaari oo Qoorqoor dhawaan ayuu ku soo dari doonaa liiska uu soo saari doona oo ah senatarada tartami doona Cabdixakiin Macalin Axmed oo loo yaqaan Cabdixakiin Bidaar. Madaxweyne Axmed Qoorqoorna wuxuu u xirayaa kursiga aqalka sare adeega Cabdixakiin Macalin Axmed. Waxaan xog rasmi ah ku eegnaa in uu madaxweyne Axmed Qoorqoor uu taleefan kula hadlay adeega Cabdixakiin Bidaar isaga oo jooga dalka Kenya, uuna ku amray in uu degdeg ku yimaado magaalada Dhuusamareeb si uu kursigiisa ugu soo baxo. Saacadaha soo socdana waxaa Dhuusamareeb tagi doona adeega Cabdixakiin Bidaar. Muxuu ku saabsanaa baaqiya u direen odayaasha beesha ceer bari, gaar ahaan yabar dhowr kaca madaxweyne Axmed Cabdi Kaari oo Qoorqoor? Mudanyaal iyo marwooyin, akhristayaasha sharafta badan, waxaan idin soo gudbinaynaa war-saxaafadeedkii ay soo saareen odayaasha dhaqanka iyo yabar dhowr kacee aynu u direen madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor. Wuxuuna ku saabsanaa digniin, toosiin iyo talasiin. Waxaynu kula taliyeen odayaasha madaxweyne Qoorqoor inuusan isku dayin inuu isaga usoo magacaabo qof u wata beesha yabar dhowr kacee. Waxay si cad ugu sheegeen odayaasha madaxweyne Qoorqoor inaan taasi la aqbali doonin. Waxay kale odayaashu ku dareen hadalkooda, haddii uu madaxweyne Axmed Qoorqoor uu go'aansaday inuu soo magacaabo beesha yabar dhowr kacee ee ceer bari, qof aanay rabin inay qaadi doonaan tallaabo aan laga aayi doonin. Mas-uuliyadda cawaaqib xumada ku timaada uu qaadi doono madaxweyne Axmed Cabdi Kaari oo Qoorqoor, oo aad loogu yaqaanay inuu dhaqaale badan ka sameeyey siyaasadda ku dhisan isku dirka daneestanimada iyo kala qaybinta bulshada uu madaxweynaha u yahay ee reer Galmudug, odayaasha ceer bari ee yabar dhowr kacee waxay cod dheer oo fariina ugu direen saraakiisha hogaamisa ciidamada amniga maamul goboleedka Galmudug inay ka foojignaadaan oo aanay isku dayin inay is-hortaag ku sameeyaan marka ay beesha yabar dhowr kacee ee ceer bari ay xaqooda dastuuriga aan raadsanayaan
isla markaana ay difaacanayaan haddii ay ka dhiga adeegaan saraakiisha amniga galmudug. Fariinta odayaasha dhaqanka beesha ceer bari ee Yabar dhowr kac mas-uuliyadda wixii ka dhashaa waxaa qaadi doona saraakiisha amniga galmudug. Odayaashu waxay fariintooda ku soo koobeen: anigu ma nihin dadka lagu amartaagleeyo sidii la doonana laga sameeyo, ka jawaabida dhaqankaasna xeer soo jireen ah ayaa nooga yaala, oo ma mahadiyaan kuwa marka hore kibirka badan, marka dambena tabarta yar. Markan waa xubintii ra'yiga dadweynaha iyo shakhsiyaadka maanta nasiibka u yeeshay in aan codadkooda baahino. Haddaba haddii aad xiiseynayso inaad ra'yigaaga dadweynaha la wadaagto, inoogu soo dir fariin codeedkaaga WhatsApp-ka shaashadda kaaga muuqda. Asalaamu calaykum sirta media. Magacaygu waa Caydiin Maxamuud Cali. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed halkan aan ka salaamayaa, madaxda iyo shaqaalaha sirta media dhammaan ayagana waa salaamayaa. Waxaan rabaa halkan tixin aan kaga soo gudbiyo. Tixdaas oo u dhacaysa sida tan: dad markaad wacan tahay aad tahay walaalkood, iyagaa kuwaalo kaa weecsha marinkee, maxaan waaye soo jiray, walaac maxaan u soo maray, waqtiyadii horoo tegey, waase iima dhaantee, haddii aad wal haysaan waalalow ciyaarteen, ood wanaagi diideen, waxyeelana abuurteen, wax ku qaadan maysaan, waqtiyadii aad kaa bari, waxunbaad qasaysaan, weli waa sideedii, wacadkaad qaldaysaan, waysadaad hafraysaan, waqtiyada salaadaad kala weecinaysaan, walaalkuu wax sheego wowga xarafka maasada, waana kaaga tiriyana warkiisii ma yeeshaan, waxunbaad qasaysaan, wadeecaad abuurtaan, waxa laga xishoodiyo, wasaqdiyo xashiishkaad, wehel uun ka dhigataan, wadaa diinta fidiyiyo, waayeel iyo aqoonyahan, walaalkuu damqaayiyo, wacan hooyadaa iyo inta kula walaalka warkoodii ma yeeshaan, haddaad waano raacdaan, waalid karaama siisaan, walaal kaamil yeeshaan, walaahow ma aadeen, walaasheen ma ooydeen, nin wadaan xun soo shubay, ceebteed ma wariyeen, maxaad waano raacdaan, war maxaad ku dheeftaan, duni waalanaysaa, gebigeenna waashee, ma warbaad ka haysaan, wehel adiga kaa tegey, waxa dareenka geliyo weydaartay heelada, ma warbaad ka haysaan, shalaykii wacnaa iyo walaal iyo xigaal iyo wadar ahaan dadkaagii waxay maanta quuteen, waayuhu waa qamaamudan, weli waa sidoodii, walwal baa ka soo ka maray, wadaan xarig la'aan baan ku waraabinaynaa, weli waa sideedii, wad unbaa ku soo gala, adoo waayay qarannimo, wiilkaagii hiil helin, hooyadaa wareerto, walaashaa bal weyso, walaalkaa la soo dilay, haddaad waaye joogtana, weli waa sideedii, madax waalan baa iman, cadaaladdii ka weecdo, sharci aan warkii hayn, warmaha intay afaystaan, la wadaaga ehelkood, waxaan uga gudbaynaa wadeecadaas xanuunka, inaan weyso dhowrno, wadar ahaan salaadaha, waqtiyadooda oogno, wardigiyo ilaah bari, u wadaa ma tuurno, wadadii rasuulkiyo, wadaadada warkoodiyo, aan raacno waayeen, warhoy Soomaalidayday, waqtigiyo ayaanka, iisoo waxyoodo, warkan meel ku soo qora, wadar ahaan dhammaantiin, waxyeelada intaad ilowdaan, wixii horoo la soo maray, waadi dheer ka tuurtaan, qaranka wanaag leh, noo weecsha gebigeen. Adigoo wareerin warar sugan oo xaqiiqa, waxaad ka helaysaan waa sirta media. Sirta media.